xarunta golaha baarlamaanka Soomaaliland waxaa maanta kulan ku yeeshay xubno iskugu jira xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo madax dhaqameed kuwaas oo ku howlan xal u helidda khilaafka siyaasi ee u dhaxeeya xukuumadda madaxweyne Muuse iyo xisbiyada mucaaradka. khilaafkaas oo salka ku haya doorashada madaxtooyada iyo midda ururada la hor qabanayo. kulankan oo ahaa midkii ugu horeeyay yeeshaan xubnahani iyo xubnihii ka qayb galay shirkaasi oo aan warbaahinta toos ula hadlin ay si dadban u sheegeen inuu daarana isbarasho ku aadan labada dhinac ee xildhibaanada iyo salaadiinta ee hawsha wadageli doona. guddidan isku dhafka ah ayaa markii hore ka bilaabantay xubno iskugu jira salaadiin, culimo, ganacsato iyo xubno kale oo iskood iskuna xilqaamay dhexdhexaadinta iyo isku dhoweynta labada dhinac. waa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka isku duubane. xubnahaasi ayaana ugu horreyntiiba kalsoonida qabashada hawshaasi ka helay hogaanka xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo Cud, balse kulamo waqtiyadoodii dib uga dhacay oo ay la yeesheen xukuumadda madaxweyne Muuse ayaa isbeddel ku keenay xubnihii isxilqaamay. waxaana lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland iyo kulan ay madaxweyne Muuse la qaateen xubnahaasi in hawsha dhexdhexaadintu tahay shaqadii golaha guurtida. saacada kadib war kale oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu shaaciyey in la sameeyey guddi isku dhafa oo ka kooban xildhibaano iyo sidoo kale madax dhaqameed, kuwaas oo dhan 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida iyo 8 salaadiina. inkastoo xubnihii isxilqaamay ee salaadiinta u badnaa ay wararka qaar xukuumadda ka soo baxay beeniyeen, iyagoo bulshada u sheegay inay hawsha dhexdhexaadinta ku geli doonaan 25 xubnood oo xubnahoodii isxilqaamay iyo 10 xildhibaan, kuwaasi oo ah kuwa hadda looga fadhiyo qabashada howlaha isku soo dhoweynta dhinacyada siyaasadda isku haya. balse waxaa xusin mudan inaanay guddidan isku dhafka ah ee cusubi kalsoonida qabashada hawshaasi ka haysan xisbiyada mucaaradka Waddan iyo Cud oo hore kalsoonida u siiyay xubno aanay xildhibaano ku jirin. guddidan isku dhafka ah oo sheegay inay maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda ay yeelan doonaan kulankoodii labaad ayaa waxaa horyaalla qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii ay kalsooni buuxda uga heli lahaayeen xisbiyada mucaaradka ee Cud iyo Waddani, in haddii ay ka helaan kalsooni xisbiyada mucaaradka ay keenaan xalal degdeg oo isku soo dhoweynaya dhinacyada ishaya, sidii ay xukuumadda uga dhaadhicin lahaayeen fulinta baaqyada xisbiyada mucaaradka ee ku aadan la soo daaya mas-uuliyiin muddo ka xidhan labada xisbi, iyo qodobo kale oo door oo ay bulshadu si weyn isha ugu hayso. ugu dambeyntii waxaa si weyn loo naawilaya natiijada iyo xaasilka ka soo baxa dadaalada xubnaha dhexdhexaadinta. goloway Soomaaliland ku caanamaashay kuna caan tahay xalinta khilaafyada siyaasiga ee soo noqnoqda. waa Qadar Ismaaciil Maxamed Qadar Dhambaal iyo Bedr Muxiidiin, wararka muqbahaye caalamiga Som News, Hargeysa. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.